حسبي قام معارض كودان يسو مالي لان او كوكو دا شرا برمامش كيسي خيري قاها يلا افر ودان يا مان تا برمامش كاسي كفولي ديگان كشن برالي ومقالة دا عير قابو ساقاشن كيلومتر كاقا دان كونفور باري وحانا حسبي قو ديغ راشين او افرا او غيبي اي انكا بدان تدباتن قويسو دان يرتا كنول ديگان كشن برالي كميدا وقورين وحا هل كاسي كهد لي حسن محمود محمد وكو هل لا يافك حسبي قوداني marka xigta halkan waxaan ku qaybinay oo ku qaybiyay xisbiga wadani raashin loogu talagalay dadka tamarta daran ba halka lagu qaybiyay raashinkaas oo ah xisbiga wadani loo yaqaano een wadani laafur ba la yiraahdaa barnaamijkan waa barnaamij suudey adigu intii uu wadani jirayba hadana tuulooyinka ama magaalooyinka badankooda ka socda sida darteed wax la yiraahdaa barnaamijkan wadani laafur وأنا برنامج لغو تاجر ردت كتمر تدرن يدت كنافضة يدت كجلسن ونسيس عندنا إن شاء الله تعالى سيد الرجعين يو مركه وحويه وحكه وكيله ونوسه قدبيه مركه هو رئيس بقى وضني مركه حكتا قبل كو ك أرين كان يدو خاص هان وجو وكيله أو الله أنت يدو كم ضحى أو لي هذا الليلة موسى قلمبي تاسو صوم مريسي بارسعيد بارسعيد نين جاي نوسه قدبيسي سيد الدرتيد مركه علقه وحنكو سود وينينا dadka mustamaan waa dadkii loo qaybiyay raashinka ee dadka tabarta yar ahaa haa sidoo kale mas'uuliyiinta deegaanka Shimbiraale iyo qoysaskii raashinka afurka loo qaybiyay ayaa iyaguna xisbiga wadani uga mahadceliyay deeqdan uu soo gaarsiiyay sidoo kale waxay qireen mas'uuliyiinta iyo dadka deegaankaasi in xisbiga wadani yahay xisbiga ugu horeeyay ee deeq noocan oo kale soo gaarsiiya aad waxaan ugu mahadnaqayna Ilaah baa mahadle xisbiga wadani oo tuulada soo gaarsiiyay dadka tamarta yar ama si ama dadka liita raashin qoodina sida uu sheegay ninka wakiilka ka ah xisbiga wadani laafur raashinka soo gaarsiiyay oo noogu sheegay waxa la yiraahdo wadani laafur 70 reer aad baan ugu mahadnaqaynaa annaga wadani laafur hadda unbay noogu horeysa annagu hadda ka hormana maqal noo mana ima laakiin haddeer aad baan u soo dhoweynaynaa waana ku mahadsan yihiin xisbiga wadani ina soo gaarsiiyey baanu u mahadnaqaynaa sidaas odayaashii baa warka kale dhameeyey saas aanu ugu mahadnaqaynaa talaan mahad waxa iskale ilaahay ilaahay ka bacdi waxa la salaamayka wadani oo la soo dhoweynaya waana loo codaynayaa si wacan u mahadcelinaynaa xisbiga wadani نوكيا مقرنسا راشيكا نصو احترامي نصو تحقليي وايو مقالة التنوح وايو شمبر على اللي هذا ما ها عيار باشا تن وداني وانا وقوه هيا مركا وها اللي يدار تلاه والبشيل الكلا دي قوم بالاقو قلا وما تسبتو ان حسبك وداني وما انتا كوكو دوسية دادوين عرير شمبر على سوى قارسيي راشيكا تدوات غويسا او aytam yadan kale waa uu kala aragtaan ay dadweynuhu ugu kala farfadhiyaan loona tixraacay dadka tabarta daran waana ugu hambalyeynaynaa arrinta tan si wanaagsan ee qaabilaadda leh oo sharafta leh oo mudnaanta leh oo ku soo qaabilay xisbigii wadani ugu horreeyay hadda oo magaalada Shimbiraale kow ugu hormuudkii koowaad oo hadda soo gala ah wadani wadani baanu leenahay ilaayagu maanu hadda indhahoodii aragna noo muuqdaane عبد الرحمن احمد إلستر تلفزيون كعالمي جاي ستار ديغان كشمبرالي ابريك السناق